aad baan uga xumahay wixii ka dhacay golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh oo isbaaro u dhigtay intii awalba qaylin jirtay oo nidaam darrada iyo dalka ay ku hayeen guddoomiyihii baarlamaanka la rabay in laba dilaba meesha lagu garaaco la rabay, makarafoonada la jijibiyo la rabay. Waa nimankii horay wax u cunay oo dalka wax uga cunay oo wasiirada hore u ahaa oo la rabay inay u tanaasulaan shacabkooda Soomaaliyeed. Maanta waad ogtihiin doorashadii in madaxa laysla galay oo ay wasiiradii isu aflagaadeynayaan oo meel walba ay taagan tahay buuq oo shacabka la kicinayo. Taas ayaan diidannahay. Nabad baan rabnaa, xasilooni baan rabnaa, deganaanshaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ummaddan Soomaaliyeed ay ku aado doorasho iyadoo la degan yahay. Maahane isqaqabsi iyo dagaal ma wanaagsana. Maleeshiyaad bay ku sheegeen xildhibaanadii golaha shacabka hal ciidan oo yimid ma jiro. Waxay ahayd dadkii joogay unbaa ciidankii joogaa ciidan ahaa. Laakiin annagay nagu sheegeen maleeshiyaad been bay qorayaan, dalkay dhibaato ku hayaan. Marka hala ogaado, lacag baa ku socota. Marka lacagtooday shaqaysanaya, marka dadkaasoo kale in laga hor yimaado ayaa la rabaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.